السلام عليكم كسو دوالا مهيرة بيوتي ولا ليه كسو دوالا ميلو البادونة دا دعلاديس كجوكتين وعانيكي مرلوات صولابتاي إن بادن أنك المقنيني كسو دوالا إعلان أد قروح بادن ماانتو حاسارينا اللواد قعن أياي نوشي دانتهاي إعلان أد قروح بادن أيا سارايا انت برانيسو داوشو عن انت هور اتقانين نشقضاها كفائديستان ماانت إعلان كان أوجيدين إعلان أد قروح بادن وعانيكي مهيرة أوهدان سارانا يو marka walaaligu waxa idin leeyahay daawasho wacan fashion kal ee lab ayaa maanta saareena waa ka heli doontiin saarajeena ay hope ina ka heshiin marka waxa idin leeyahay ilaan allah maxa ilaan u xiisa ilaan markoo hor masaaran jirin sababtoo ah adinka ayaa in faa'iideen jiray mideeda kal kareen ayaa badana marsan jir maanta waxa saarna taagan ilaan ba ayaa taaganahay marka maanta ilaan ayaa ku jimceystay waa ka saacilaan qurux badan waay oo madow ah fashionan innaba caadi ahayn waay wallahi waa ka faa'iideysi waana baranaysiin sababtoo ah si tartiib ayaa u saaraya jawi degan noo buuq waay iclaankaas saaruyay maskaxda ayaan ka saaruyaa marka walaaleyga waxa idin leeyahay waa idin xiisay adinkana miidi xiisteen wari dhammaantiis waxaa idin leeyahay subscribe ii saara like tafiyuuska maalmaha aad ayuu noogu dhacsan yahay walaaleyga qaaliga ah marka waxa idin leeyahay bacda xataa haddii aad u baahanta inaa idin sameeyo idin soo geli waa ii sheegi kartiin haddii aad u baahneenna dee commentiga nooga soo qoraa wixii oo gaar ah oo iga codsanaysiin haddii aad rabtiin cilaan fuul ah haddii aad rabtiin cilaan yaryar oo gooskoos ah wax walba ii soo qori kartiin walaaleyga qaaliga ah marka soo dhawaada daawasho wacan ayaa idin leeyahay inta hore nooga xirneedna mahadsanid inta hadda nagu soo biiraysan soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada walaalahayga
ما شاء الله وجدين قدام بين سولك يا سوغرني قال اسكارك لغا ما شيكن كر اعلان كان والله انت دمات كداوتون بدريم كر تحبدن اي كفايده انتيد كلا ولالي و خا ادين ليهي غانت بيدخس اسكو تين سيده لو صار اني رفات ايا لمرا حتى ما انا سو دوبنا وجدين وحيريتو سيمبل ايا اسكو سو صارتي عيدينسا او خقان عيديد كما هيل اعلانك ان لا صارتو مارك ساس ايي كسو دمات لوقت حتى سو صارتي